madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacabiga Soomaaliland waxa uu dhanbaaltaasi u diraya waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka baxay allah u naxariistay marxuum mujaahid xasan guuro jaamac oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 16 bishii shanaad 2020 caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey siyaasi halgamaa oo kaali weyn ku lahaa dib u dhiskii iyo nabadayntii shacabiga Soomaaliland, isagoo ka mid ahaa haldoorkii qaybta weyn ku lahaa halgankii ee dib ula soo noqoshadii xornimadii 1906-kii naga luntay aynu dib ula soo noqonay 1911-kii. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka la uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabiga Soomaaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Waa Khaali Xasan Barre, Telefishinka Caalamiga ee Gobonimo.